with Palestine. ayaa isku tegay kadibna waxay gaarsiiyeen madaxweynaha dalkaas gabriel pri in dalbanaya sida ugu aqsaabadan in gabi ahaaba cilaaqaadka iyo xiiirka loo gooyo isra ardada oo maalmihii hore amawayaii hore dalbajiray si joogta in gabi ahaab la joojiyqorshayaa kamidka tahaylanhr way ka gudbeenardada qaarkood gaarh dalalka iyago dalbanaya in cilaaqaadka loobajaro isral iyo xiira dulmaans waxay sheegeen inaysan fahasannsababta dowlada jili udaahisay go-aankii hore eah ololaha ay dowladda confur africa hormuudka u tahay ee la doonaya in maxkamadda cadaaladethe international court of justice lagaga dhaadhiciyo in la saaro israeil xasaaro waaweyn iyo adoomo iyo in lagu soo rogo awaamiir ka tirjumaysa inay joojiyaan dagaalada baana ee halkaasi ka wada

cambridge nrtmagaaalondo ee dalka brita ayaa ku sameeyy dhacdala yaableh wasiirkii hore arimaha gudaha ahna xildhibaan katirsan xisbiga midigta fog iyadna a naag midigta fog a oo nacayba muslimadaxmaray layiaado haweenedas magaced layia markaas u braman aslkd waa naag hindi a oo wasiirkaamgudanootay waa haweenedii ugu yaadhay dadkii banaanbaxa efalattageera inuuyaha soo baxodu socod nacab dahadaba arintan ku dhacday ay is kabsatay baraha bulshada oo dhan haweeneydan oo qof wax u duubaya wadata isla markaana iyadoo roobda ayo dalad weyn soo qaadatay ayaa waay damacday inay ardaydii ahadlaan ardaydii oo markaas imaamado qaarkooda madaxa kuduubtay kuwo kalaay sitaan maskiga caadigaa ayyku tii waamaa sababtu iatinwejiga maxaa rabtaan fariintinasheegagaasiiy fariin madirasaa amas ma hadlaan abi ahaaa aka ayy juudaka iengwaiibwu abadilk ugu wen awnda aya dhowr jeemrku iadada ugu daynt iskaga huleeshay meesa kadibna dadko dhan ayaa waaa

cron oo isagoo ah markaasi hogaamiye dhinaca arrimaha deegaanka u dhaqdhaqaaqa sidoo kalena xisbiga loo yaqaano the ecological revolution for leaving ee reef loosoo gaabiyo uu ku dhawaaqay in uu noqon doono madaxweyne isu saraxa xilka kadib markii uu noqday codka keliya ee dadka reer fransiiska ee siyaasiga ugu weyn ee diiday gebi ahaanba qorshayaasha israel ee dadka ku xasuuqaso tan ayaa timid kadib mark sheege in haatan israil ee godoonkeeda maalin maalinta ka dambeysa soo badanayo omarmur kadab uusi xoogan u u saameynayo dadka iyo weliba dunida oo dhan dhinaca kalena haddaba ururka awoodda badan ee xamas ayaa markii ugu horeysay xaaladooda ka cogwaramay ogwarankan waxaa sameeyey taliska militariga ciise dimaqisa abu cubayda waxa uu tafaasiil dheera mark ugu horeysa ka bixiyey horta xamaas inagu intaynu ka ognahay waan idiin sheegay xamaas ma burburin umana dhowa marka aan idiin sheego xogta dhabta telegaramadooda iyo gurbadooda ku qoran sida ay sheegayaanna hadeerto iyagaaba faafaainhadaba waxa uu ka hadlay sida ay qorsheyaashooda u sameeyeen haddii dagaalku dheeraado maxaau qorsha a ile dagaalku qorshe la-aan ma noqon karo dagaal qorsha la-aana waa lagu jabaa

أو كلا كان إسلام مركانا حرير سن أو لو قد تلقى أيولي مرحلة سوق لو إذا مضى مركسي قاري إسرائيل أو كتل المامي إني قاريني يا خساري الرفح إذا مضى أنا كلا يني إن يرقي إيه تارك ترستان وقارني بربريين لكيسي وحيو المشيق إيان يعني. وحنا أقارينا إيان يعني أيولي سي أيسان فشلك القسام قيبت القسام بريجيس. brigade waay noqon doon ay dagaalyahano gebi ahaanba goor sii horeysay naftooda u hibeeyey ayuuii meel kasta hadda waxay kadagamay bariga magaalada rax waaysil bartmaaaa israiil gudaheed waa laga dagalami doonwuuu kadigay inay noqon doonto marmarka damaysa dadku in ay adkaystaan adkaysiga waxaanu ka qaadnay ayuuiigebi ahaaba geesinimo iyo cago

ama isral haka yimaadeen ama yuhuda waawen ka yimaa ama kuwan war heaawar marhea ad jagoonsaameeaadiya ksocotdhanka kale iral waay isku haystaanba masiirka magaalada layiaad iyo deganka marinkan weyn magay a dhig arkasa sida uu noqon karo ayay qir iyo ir iskaga yihiin aragtiyo ayaana jira